waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka dadka iyo diintu ku jirto dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شيء نجعل نايو كسود هذا وروحي وجدها دلك يدافع عالم كده جسوا جاري أيدين كجاي ما نيجي استوديو على سومالي قناة وكل يا مجال ده نيروبي قد بدأ ورك أن أتكون داود دوتان داود يا لهدي الله ود لو قدره وحكم من قنيو دولة داود كني كينيا وشكتين دوان سفارة كفران دونت مجال ده مقدسه إسلام ركانا أي حفيسي كهير جلين دونت قيبة كم يدا قبل هذا دلك سوماليا مناسبة حلك كل وريج يجو دومي عصوب مملكة جبل كبنادر حسن محمد حسين منقاب ولا جوقب تي مقالة مقدسه حلي بان السياسيين مذاح دقة مادية كسوجيدة جبل هذا الشبه لها وصي الشبه لها دحه ومركز الشرع الدركو تلمام قرال كسو بحي وزارة داري مها جودها يفدر الكوكو هذا المملو سمين تجبل هذا الدلكا garoonka diyaaradaha ee gobolka Galgaduud oo muddo 22 sano kadib laga bilaabay howlad dib loogu dayactirayo Sheikh Maxamed Kenyawe oo ka mid ah culimada diinka waaweyn ee Soomaaliyeed oo muhaadaro ku saabsan qiimaha cilmiga ka jeediyay masjidka Al-Hidaaya ee magaalada Nairobi xubno ka tirsan maamulka golaha deegaanka Buuhodle oo kormeer howleed ku tagay degmooyinka Ceegaag iyo Horufadhi qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid noqonayo waaxda saadaasha hawada waddanka Kenya oo ka warbixisay xilli roobaadka nagu soo foodalay waddanka Kenya qodobada iyo kuwa kale oo aad u fara badan ba daawadayaal hadii Allaah wadaa uu qadaro warkeena intaynu ku gudu jirnaa aad ku daawan doontaan balse aynu ka wareysiin qadaro adeega bulshada munaasabad uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Munqaab ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho munaasabadaasi qaabkay u dhacday waxaa warkani nooga soo diyaariyay wariyeena Ibrahim Sheikh Xuseen Sheekey oo aalaabay nooga soo waraba magaalada Muqdisho munaasabadan oo ay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyaha haatan haya xilka madaxtinimada ee gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Munqaab iyo gudoomiyaha hore ee maamulka gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulada 17ka degmada gobolka Banaadir xubno ka socday golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya saraakiilka kala socotay booliska nabad sugidda iyo kuwa xoogi dalka aqoonyahano waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka gudoomiyaha hore ee gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ugu horeen hadalka qaatay ayaa faahfaahin ka bixiyay waxyaabihii uu soo qabtay inta uu xilka hayay waxa uuna markiiba ku wareejiyay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir dhammaanba dukumeentiyadii uu hayay xoojinta tirada iyo tayada shaqaalaha maamulka gobolka dayactirka iyo dalabaynta xarumaha degmooyinka soo celinta ilaha dhaqaalaha iyo dakhliga dowladda hoose dejinta nidaam maaliyadeed ee maamulka gobolka Banaadir iyo hirgelinta ganacsiga iyo maalgashiga gaarka ah xiriirka caalamiga iyo wada shaqaynta hay'adaha caalamiga ah iyo deeq-bixiyayaasha awoodda adeega gurmadka degdegga intaas ayaa siyaasad noo ahayd waxaan qabannay xagga nadaynta waxaan ka qabannay wadootiin markii ugu horreysay waxaan ku tallaabsanay saddexda waddo ee ugu waaweyn intaan nantaas gaarin waxaan ka codsanay hay'adaha korontada bixiya ama shirkadaha korontada bixiya in ay jidadka waaweyn ay geliyaan nalal geliyaan dhinaca kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Munqaab ayaa mahadcelin kadib waxa uu sheegay in si daacadnimo ku jirta uu xilkiisa u gudan doono isla markaana uu wax ka qaban doono waxyaabo badan oo xusay sida ammaanka gobolka soo celinta bilicda Muqdisho dayactirka meel kasta oo muhiim ah iyo qodobo kale isagoo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdishona ugu baaqay in ay la shaqeeyaan waxaan ballan qaadayaa in aan ku bixiyo amniga caasimadda
قيبته ومهم سن الميزانية دو قبل كبنادر سيدوكالي ما مركو وحو وقتكو بحندونا إن مواطنين تو أيهران عدالة إساقو الله شقينا يا هي دها قرصوركا كو شقضالي أنه أنا كو حد قد بدون المدحباناني دا قرصوركا هذا هو عند تاجر دونا سيدي قبل كوهيل لها هي ذا قرصور وأول له سو فن أش قيا سأن أحقي جنو إن برشلا كده عن عاصمة ذلك أي هلان عدا الضبع. وكتم بنتي وزير كرمة جدا حكومة الصومالية عبد الله جودح برة أي لا بد قدومي وأمام القصبة قبل كبنادر يكي هرايوها يحل كاسيو مهد أي سيد ونكسن أي حلال ككل كلوريجين. ماذا شن روح ضبعن سيبوا ناسن نوصل على سمي يو شغالي هي سو دياري الورجنتا انت تاريخ غا كل اللي عمو انت عن مسؤولية دولية هاي غرسوا بلابطوات من الوري الى حتى عنا نعكن الورجن سنا نوصل دياري قروح غاس يو تيالاس له شغالين زود دياري رمتي هذا هو مهد علاه إبراهيم شاق حسين شاكية سومالي تشانل مقتشو دولد كينيا يا وحي شاكتي اندوان اي سفارات كفرون دون تو مقالة دو مقدشو اسلامر كانا اي حافيسي كهير جلين دون تو قيبك ميدا قبلة دالك سوماليا وريه ناعيسي حاج عبدول اي وربحين تنينو قد دياري حلوان كالاقصو دورتو ديغان كفافي kauntiga Garissa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa wareysi dhinacyo badan taabanaya oo uu siiyay televisionka Somali Channel ayaa ka hadlay dib u celiska qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya Ilyas Barashil ayaa Carabka ku dhuftey in qaxootinimada aysan ahayn mid ku haboon sidoo kalena aysan ahayn arrin bulshada Soomaaliyeed ay ku faani karaan waayo qaxootinimada ma ahan mid loo astiyay bulshada Soomaaliyeed ayna xanuun ku haysay isaga maadaama qaxootiga ay ku nool yihiin deegaanka isugu laga soo doorto waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay dib ugu laabtaan dalkooda si ay horumarka iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya ugu qayb qaataan war dadkan waqti badan ba ka dhumaya Soomaali waxa tiri hantay macaan waa midan hooy laga wareeyay in lagu celiyo iyakay dan u tahay anakay dan ma tahay waxay dan u tahay Soomaaliya caalamkay dan u tahay hadda bil midal no kale laba boqol oo kun ayaa dhinaca faafi kali ku nool faafiyo dhan waxaan nahay 95,000 iyakana waa 200,000 dadka haday si joogan hadhow waxa dhahayna waxaan rabnaa inaan noqono kiinyan xilmaanimadu waa naga qaadanayaan anaga ma ogolaanayna taas iyaka wasku ogolaan waay firmaant dad joogo muxuu aha baydabo intay guuraan baladweyne looma ogolo dad baladweyne joogana looma ogolo hata xamar inay maadaan wada garanaysa runtii baa shee Soomaali muqtiin runtii loo sheegay raa iyadii baa isku ogoleen inuu dadkooda mesh adiga nasiib baa walaaq baa usubisay dhowr iyo 20 sano haasi hatta hadaan Soomaali walaalay raadaan laakiin qos qos iyo waxba loo kala baxo aan mar rabi meeshii aan degnaa in laga xugo is waxaadi aniga waxaan jecel inaan runta sheego ma rabo inaan dhodhoobo laakiin haday tahay wanaag wax Soomaali u sameeyay mise u sameeynaa mise haddana u sameyn doono waana ka daanay kiinyanka Soomaalida waa walaalahin waan jecelahay kama marno dhanka kale xilibaankan ayaa ka hadlay xaaladda amniga ee dalka Soomaaliya ka jirto waxaana sheegay in aad ugu xun yahay dhibaatooyinka dalka ka jiro loona baahan yahay in la dhiso ciidan xoog leh oo dalku idil u dhismanayeen si loogu hortago dhibaatooyinka dalka ku soo noqnoqday Muqdisho waa magaalada madaxda Soomaalida illaa wa illaa in wanaageeda la hagaajiyo waa muhiim maalinta ee Muqdisho intii la habeeyo ciidan isku dhafan oo 4.5 oo wajigi Soomaaliya loo habeeyo bliss oo saaso kale iyadana 4.5 loo habeeyo asluubti loo hagaajiyo police station maha kulli la hagaajiyo garsooraha la hagaajiyo oo aanu Muqdisho nin kasto Soomaaliye kan 4.5 ku tilmaamtay kan aad u maleeyo inuu dadkiisa u badan yahay kan ma arta dadkiisa ku yiri free loo soconi aan qarax jirin dhibaato jirin Soomaalina waa dad aad iyo aad ganacsiga u jecel magaalada ee ifto Soomaaliya way hagaagay mid baa la noqonaya laakiin dadaalkii aaway dadaalka waa in la muujiyo ugu dambeyntii xilibaan Ilyas Barashil ayaa waxa uu ka warbixiyay
قبان قابضة دالك كينيا يوغو جرتو إنا يدب وغو فراتو سفارات دالك سوماليا يدو دولادة كينيا ناي حافيسة كفروني دونتو مغالوين كاكسمايو غروة إيو هرغيسة سيغان عسيغا يو داناها كينيا أي كالا داهي سوماليا غولو لوغو كغارو نحضنا كل بو أنا نفتي يغو ديجي غدوان محاني ما ندونا حاتيجي دونا كاكسمايو مقدشو غروة إيو هرغيسة سيداك سنتاي وان فرينا محوها ان سفارادا اينا مقدشو حفيسنا وحان كفرينا كسمايو مننا قلوي مننا هرقيسا مركز الدعدا سي حفيس وحان وفرينا وحاو اموقف كودو وحاوي دانيهنا كترتا صومالنا ويهيشي سمليهيشي فيري وحاكو يدنا حيادها السما فالكا بسا حفيس بفرتان كمان نكون محيو فران محرم انا دادك قاران سمع أنا لا دولة بنا إننا دتك قارنا ربنا كلا تشي ولا غير تشي ذي دب ملها إياك إذا نوطاي أنا كنا دم بينوطاي ما قرتي هرجيسة أمس هالسنة يا لك على قاتلابت ولا كل جود دولة الصومال ي ي ي ي ي الصومال لان ولا خلصها لكن أنا كدني هنا مش كل مايا سمع كينيا هن تني هنا كل مايا إن جروي أمس هالك كينيا بلغ قفصته أو بايريت قفصته أو هذا وحاسته so daneena ku jiraan kismaayo daneena ku jiraan muqdisho waa waa magaalada xadi ma garatay anaga siyaasada hoosay ee Soomaaliya leedahay ma galeyno Ciise Xaji Abdul Somali Channel TV Nairobi waaxda saadaasha wada wadanka Kenya ayaa waxa ay ka warbixiyeen xilli roobaadka fooda nagu soo hayay wadanka Kenya waa kan wariyeena Ciise Xaji Abdul oo markale warbixintan inoo diyaariyay sida la og yahay roobabka ugu waaweyn ee dalkani Kenya ayaa waxay daan bilaha Maarso ilaa bisha May ee loo yaqaan bisha shanaad waqtigaas uu ay beeraleyda dalka Kenya u kicitaan in ay tabcadaan beeraha beeraleyda Kenya ayaa waxay aad ugu xisaabtamaan bisha saddexaad ee Maarso ilaa bisha shanaad ee May si ay sare ugu qaadaan wax soo saarka ayna kordhiyaan dalagyada kala duwan ee beeraha ka baxa wasaaradda deegaanka biyaha iyo qeyraadka dabiiciga oo idu ku shaqul leh saadaasha hawada ee dalkani Kenya ayaa waxay maanta shir jiraayay oo ku qabatay magaalada Nairobi waxay ka hadleen xilliga la filayo roobabka waaweyn iyo qatarta ka imaani karto roobabkaasi loona baahan yahay in beeraleyda ka faa'iideystaan dawladana loogaga digay inay hagaajiso warar waaweyn oo lagu keydinayo biyaha waa kan madaxa saadaasha hawada ee dalkani Kenya Mr James Kongoti oo ka warbixinaya arimahaasi recorded over western central coastal strip parts of northern Kenya Marsabit and Moyale and this is normally the amount which is adequate for the growing of maize so enhanced rainfall is expected in these areas which implies that the agricultural activities with the support from the agriculture should be able to be carried on without any problems. Isbeddelka cimilada dalkani Kenya ayaa waxa sabab looga dhigay inay daahan xilli roobaadka Kenya iyadoo qayb ka mid ahna gobolka Waqooyi Bari ee Kenya lagu eedeeyay in dadka deegaanka ay dhirta ku ciyaaraan sidoo kale ay jiraan taasna ay tahay sababta gobolka Waqooyi Bari ee roobabka ugu daahan. Ciise Xaji Abdul Somali Channel TV Nairobi. Wafdigii oo horkacay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu qabtay deegaanka Ceedhaab oo ka tirsan gobolka Saraar taasoo lagu soo afmeereeyay shaqo laba arday oo walaalaha dhex taalay muddo hal sano ku dhawaada taasoo ka dhalatay weerarkii lagu qaaday saldhiga dhexe magaalada Caynab halkaas oo ku geeriyooday Allah uu naxariistay taliyihii saldhiga Caynab ee gobolka Saraar waxaana munaasabadani lagu soo afmeereeyay shaqaaqadani ka soo qayb galay wasiirka rada wasaaradda arrimaha gudaha deegaanka iyo horumarinta reer miyiga yaraha iyo dalxiiska hawlaha guud iyo guriyeynta duulistiya hawada salaadin wax garad kala duwan oo ka yimid qaar ka mid ah gobolada Soomaaliland waxaana ugu horeeyba munaasabadani lagu kala wareegay xoolo dhan 314 geel iyo lacag ku dhawaada $10,000 ka Mareykanka taas ay soo tubeen ardaagii lagu xukumay oo loo qabtay muddo 5 iyo 4 cishaa kana soo horeysiyay waqtigii loogu talagalay
ay islaam arahaantaana ku bixiyay muddo sandan cisha ah munaasabadan ayaa waxa ugu horeynba ka hadlay barasaabka gobolka Saraar maayirka degmada Caynaba gudoomiyihii gudida dhexdhexaadinta labada arda Aaqil Daawud sultaanka gudabariga magaalada Burco sultaan Yuusuf sultaan Saciid Haaji Ducaale iyo sultaan qoda Haaji Jaamac iyagoo dhammaanba u mahad celiyay labada arda ee walaalaha ee halka nabadda ku wada qaatay iyo waxa ay isasiinay iyo gudiraa ay qabadnay iyo waxa ay isiinay iyaga oo sabab ah hadii maalintii dilku ka dhacay ay yara dil sabayaan shaafkaas uu noo baydhaan iyo karaamada ilaahay roo waxa dil ka baryaya wixii ka dhigtay inay mukhannadi jeeyo wixii noo la sharaf ka ahay siiyo alaadkeeyo sida loo walaalobay lagu walaalobo dadka kalena ha ku baydeen dambaantii waa mahadsantihiin waxaan ku soo gaabinayaa nabadiiyo caano nabaday roobay nabaday roobay asalaamu calaykum waraxmatullahi halkan waxaanu ka xukunay maalintii hore 314 geela oo dhaga 56 calaad oo lacag ay markaa maanta dhammaan 314 calaad iyo 56 kii lacag tahaaba waxay ku diyaar yihiin madashanaynu fadhino ayay ku diyaar yihiin maadna ilaahay baan u naqayna wixii inagu soo baxana annagaa xilka qaadnay ee go'aankana horaan u qaadanay waxa weeyaan intaa la sheegay ee halkaa lagu sheegay in geeli iyo xoolihii lala kala wareego waa diyaar baanu u nahay oo reerku u yahay ugu dambeyntii waxaa munaasabadani soo afmeeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Cali Maxamed Waran Cadiye wasiirka hawlaha guud Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxaana u mahad celiyeen labada arday ee walaalaha ee nabadda ku wada fadhiya munaasabadani iyagoo u xusayna nabadda iyo sida ay qaaliga u tahay waxaan kale oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa beesha wax loo tirinayay ee sida wanaagsan ee toliimada ah muddadii gaabeed halkan uu ka farday bil iyo waxooga ka hor ka soo horreysiyey wakhtigii aan u qabanay runtii waxaa maanta muujiseen nabaddu sida qiimaha u leedahay iyo sidaa waxooga qaban karaysa waxa way dhacaan bini aadanka horena way u dhacaan dibna way u dhici doonaan laakiin wax waliba waxay qiimo ku leeyihiin sida looga shaqeeyo ama sida wax loo qabto ama ummadda meesha ku nool sida ilaahay xikmadda u siiyey bay ku xirantahay anna mid baan ka noqonaya maanta intaa geela ururinaysay anna col baan ururinayay runta markaa idiin sheego balanteenaan ahay haddii aa keeni weydaa muddadaa ku keeni weydaa inaan col idin geliyaabe colkii anna maanta beri baan u jeedinayaa xagga waa ka jeedinaya galbeed baan u jeedinayaa iyo hawl oo waan ka jeedinayaa bari raggay ku socdaan ba hawla haysaa waxaan weli xusuus mahay gudoomiyii hore degmada Caynaba hadda horteeda fadhiya hadalkii uu maalintii halkan ka jeediyey wuxuu yidhi hadal ee runtii ana adigu diray oo aan qaatay sidaa ay tahayna u fuli doonto annaga maanta xoola qolaysna waa hona dhibi bayaan fuulay laakiin waxaa noo daran oo aanu doonayna waxoodana ku bedelaynaa nabad waxaan filayaa maanta ee ballanqaadkii ay sameeyeen way وبرواقاد محمد تلفاشن كعالمي غا صومالي تشانل مقالة عينبا شيخ محمد كنياوي وكميد علماء الدين كواوين صوماليا دايا وحا ومحاضركو سابسان قيمها علمي كجي دي مسجد كالهدايا مقالة نيروبي شيخ محمد الشيخ إبراهيم كنياوي وكميد علماء الدين كواوين صوماليا ايا صلاة دي مغرب كدب وحا ومحاضركو سابسان علمي كجي دي مسجد كهالي داية وكويا لحافة دي سلية مقالة دا نيروبي شيخ ياوي ومحاضرة دي ساري ما دورة كاقال دي ايا وحا وسيقارة دي رد دو ساري قيمها ايا وحا لو برت علمي وقاب ديني وقا حد لي علمي ان مركاد اركيسان اي سيدا شرف كي قيمي اولا علمي اولا ليا المحال لو قباهن يهي محين اوبرانا هدف كينا ماها كليا اني نميلان اماني علمي وناكسن محان اوبرانا تاويا موضوعنا منت maxaan u baranaa cilmiga saddex afar shan ilaa iyo toban sanaynu wax baranaynay intaasoo kitaab ayaynu dhammaynay intaasoo madaaris ayaynu ka baxnay cilmigan maxaanu u baranaa waa maxay hadafka laga leeyahay cilmigan qiimiga badan qaar baad arkaysaa dugsi sare ka baxayaan markaasaan la hadlayaa waan leeyahay niyow
دكتور سرط كبه هذا ما دوحان أدبرتي والبدت كوقف إذا يسدو أدم أركت هاي دت كان هبين كيو نعيارها كنا فريا وهبين كيو نسوجي وهبين كيو مالنا مالن كيو هردي وهبينا وردت كان أدرجي فتان لف ولدان وحلف يرسان إنسان دكتور سرمان تعرف واقدر ما يسوى مصر ما أدبرتان وما دوشكتان وما دم ما شيخ أنا جنب وحقوني هاي أفرسنا الجامعة هذا لدمينا يا والشيخ هي هدنا dad ninka walaalka wax aad u sheegtid ya soo ilaa hadda ma aadan baran oo afar sano jaamacada ma yeeniyo ana cilmi daray haysay dal horta suuq aan tamiidkii masterka aan qaatay haye hadana doktora aan qaatay akhiri waxa aad ogaanaysaa ninkan wuxuu u jeeday cilmigan ma aha inuu gudbiye cilmigan wuxuu u rawaa baasha inuu ka qaato shahaadada kadibna xoolo adduunyo inuu ku dalbo rawaa idalkood waxay wada raadinayaan حيود الرادين يا مركي حاشي مالك سوقاتان إذن كفوت قرن إنسان كل حفيسة الدولة دلوقوري جايا مع الروا وعلى الروا كستي علوش اللي قليل لها حاشي دلوقور هالسنة توني شن سنة وحلا سو برنا جاي وحويان وحي رافك اللي قلنا يا له علمي قد قيمة جيس أنت صار لك قد جاي علمي جوا كقيمة وينه شيخ محمد شيخ إبراهيم كينيا ويا وحى وش جاي إن دتك علمي قبرتاي مسؤولية وإنسان تاي وإنسان بنانين إن علمي قال لو كلا قب قبا وما دم إسلام كا مؤبرنا إن كان السلفية كان الصوفية كان تبليغة كان ماركتا إصلاحة كان إخوانك إذا الكين يا إن لا ينوصل صاري إن إنه كم دينه نس إن إنه كلا جي جينه ما يعنوك أنت سلفيين تم بوحو شيئا تيجي معي مساجد كاكل مايا انت صوفيالك بعد صوفيها ان الله هدليا انت ان كلمه مايا سنتودا يسو غاريسا مايا انت تبليغا وبرانو غوني ولبخيا مايا انت مارك تاي فرقده لا وكنت هاي مساله دو وي كوينت هاي انت مسؤوليتنا اي علاس كان صار وكوينت هاي انت كنتم خير امه اخرجت للناس تتك او دغال يا مسلم هاولين بين السغيسا haddan isqob qobno oo qolqolaan u noqono dadkii kale inaga tagay sheekiyaa uu arimo dhowr soo hadal qaaday isla markaana si weyn ula dardaarmay dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxa ugu baaqay umada Soomaaliyeed inay iswalaashadaan oo ay midoobaan maxaa noo diidan idilkeen umad kale inuu nahay uli diirkad baynu nahay Soomaali baynu nahay isku af baynu nahay isku diin isku ilaah isku nabi isku dale war ummad kaliya inu nahay maxaa noo diidan inaynu walaal noqono maxuu Cali Xuseen xarashka ugu haya maxay gabadha hooyadeed xarash ugu haysa maxaa hebel uu hebel u arkay laayahay maxaa hebel markuu halkaa ka soo bidhaamo uu hebel intu hoos u foorro oo laab ku galaaya maxaa la isu arkay laayahay dadka walaal ma aha marka سومنا أركضوا هذا الشيء سكويس كابون إسلاح ذي سنوين ورمجران بس مجران ولا لما هدت كمرك كوايا وحول على أنت إسعارك كرت إسجعل إيش فيرن كرت أنت سو ولا على وأنا ولا لك حقيقة ذا وقدم بنتي يا شقيني وحود عي سومالي يقدهن ومدى سومالي هذا دلكيني هو إلهي إنه نبدا ديو دلكيني هو إنه إلهي برسماتك كسر عليو dalkeenii hooyo inuu ilaahay horumarkiisii u soo celiyo magaciisii u soo celiyo sharafkiisii halku taagnaa u soo celiyo dadkiisii inuu walaaleeyo dadku waa isku hooyo isku aabo waa ilmaadeero waa ilmaabti waa dad xidid oo isu dhaxa intaas oo dhan waa dad walaale oo uli diirkeeda waxba la iskuma hayste inagoo dhan uli diirkeeda Allah inaga yeelo dhulalka Soomaaliya oo dhan uli diirkeeda Allah inaga yeelo meel walba oo caalamka aan ka joogno uli diirkeeda Allah inaga yeelo كو إس جعلوا قلبي قوله فنيها الله ينقيه كو إس إيجي كريو إس عانقين كريو إس روحن كري الله ينقيه له لول كينو هو يالها نبت باديو لول كينو هو يعد والبو وناك جيسي هورو مركيس خيرات كيسا يبت بادي إس أمني جيسي أمان كيسا كشقين إسا إلهي ها بت باديو إلهي ها حوجيو إلهي ها حوجيو روح القدس الله كو حوجيو عد والبو نقر إي خياني إحمان لما أقن لول كينا يدبو دع حدو مسلمي ها إلهي سوهان وديو حدان وهين وهنون إلهي أن أقرنين إلهي هكُل علي حمانتا إلهي هكفو جي يدل كينا ومدينا هكذا حبيحيو قرون كديار ذهاي قبل كجل جدود أيام دو
saddex iyo labaatan sano kadib waxaa markii ugu horeysay lagu bilaabay howl dib loogu dayactirayo garoonkaasi wariyeena Cabdi Jamaal Macalin Axmed ayaa dhuso mareeb warbixintaasi nooga soo diray garoonkan caalamiga ah ee Wasino Airport ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya oo ku yaala xarunta gobolka Galgaduud ee Dhuusmareeb ayaa muddo 23 sano kadib markii uu horeeyay maanta dib u dayactir lagu sameeyay dhagax dhigay garoonka ayaa waxa maanta dhagax dhigay si wada jir ah gudoomiyaha ku xigeenka maamulka dawladda Soomaaliya gobolkan ee Galgaduud Cabdixakiin Cabdullaahi Warsame dhagaweyne iyo gudoomiyaha maamulka dawladda Soomaaliya ee degmada Dhuusmareeb macal Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedqoro waxaana ka soo qayb galay munaasabada dhagax dhiga qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid ahaayeen odayaasha dhaqanka ganacsatada dhalinyarada ugu horeeyay munaasabada waxa ka hadlay gudoomiyaha maamulka dawladda Soomaaliya ee degmada Dhuusmareeb macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedqoro oo waxa looga farxo ku tilmaamay dib u dayactirka maanta lagu sameynayo gagida diyaaradaha Wasino Airport roki diyaaradaha ee oo laga sameeyay immigration ka iyo howlahaas uu qaban lahaa dhagax bigeeyay amaanta qayb galno taas ayaa farxad weyn ku siinno ah waxa mahadinayna barnaamijkan cid kasta oo qayb qaadatay waxaan rajaynaynaa inay noo sii socon doonaan hadda noo sii socon doonaan dhinaca kale goobta waxaa ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada ee munaasabada ka soo qayb galay dhagax dhiga gagida diyaaradaha Wasino Airport ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxaana halkaas dadka ka hadlay kamid ahaa Maxamed Cali Oreyo ka tirsan ganacsada degmada Dhuusmareeb iyo Maxamed Axmed Warsame Koofi oo ah gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Dhuusmareeb ganacsatada hadaan nahayna intana loo qabtay oo hay'addu noo qabtay mooyaan inta kale inaan anagu ku darsano oo canshuuraadka aan bixineyna iyo xoogeyna iyo maalkeena aan ku darno waxaan leenahay shaqadii maamulkeenii gobolka ee ki degmada oo taageeraynaa hay'addii barnaamijkan fulinaysay sidoo kalena waa uga mahadcelinaynaa waxaan ku soo dhaweynaynaa si taasna mid ah gudoomiye ku xigeenka maamulka dawladda Soomaaliya gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Cabdixakiin Cabdullaahi Warsame dhagaweyne ayaa waxa uu sharaxay qaybaha la doonayo in dib u dhiska lagu sameeyo garoonka diyaaradaha ee gobolka Galgaduud guul weyn noo ah inaan maanta dhagax dhigno waa horumar u soo hoyday mujtamaca ku nool gobolka Galgaduud waxaana jecelahay hadduu Alla idmo waxa dhimana inaan gacmahayaga kula dhimaano hawshu ma ebyami karto haddaan dadku isku tashan inta dhiman waxaan leenahay dadku ha ku tashadeen ayaa muddooyinka ugu dambeeyey si gaabisa u shaqaynaysay waxaan garoonkani la dhisay 1985 iyadoo 1987 oo laga rogay ayna isticmaali jireen diyaaraduhu dadka khubarada ee garoonkaasi way wax uga garanaya ayaa horena u soo joogay in muddo ayaa waxay sheegeen in gagida diyaaradaha ee Wasino Airport ee gobolka Galgaduud ay mar qorsooda fariisa karaan laba diyaaradood ayna awood u leedahay inay ila saddex diyaaradood isugu yimaadaan gagida diyaaradaha gudaheeda Cabdijamaal Macalin Somali Channel Dhuusmareeb dadka muxsiniinta ay ku dhaqan abu dubay ayaa waxaa kuraasta loogu talagalay dugsiyada quraanka ay gaarsiiyeen dugsiga Daarul Bayaan oo lagu dhigto quraanka kariimka oo ku yaala magaalada Hargeysa Maxamed Faarax Oomaade ayaa warkan waxa uu nooga soo diray magaalada Hargeysa bulshada muxsiniinta ah ee ku dhaqan magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabaha Midoobay ayaa deeq quraasta lagu fariistaa soo gaarsiiyay madrasada lagu barto quraanka kariimka ee Daarul Bayaan oo ku taala magaalada Hargeysa waxana dadkaasi muxsiniinta wakiilo ahaa Ummu Maxamed iyo sidoo kale Axmed Cali Faahiye oo iyagana oo sidoo kale wakiilo ahaa Liibaan Ismaaciil Maxamuud oo ah masuul kamid ah beelaha Gabooye oo kamid ah bulshada ku dhaqan xaafadani ugu horeen waxa halkaasi ka hadlay oo mahadnaqay dadka muxsiniinta ee ku dhaqan magaalada Abu Dhabi oo deeqdani kuraasta soo gaarsiiyay madrasada Daarul Bayaan Liibaan Ismaaciil Maxamuud maanta taariikhdu tahay 4/3/2014 waxaanu joognaa madrasada Daarul Bayaan xifdiga quraanka kariimka iyo barbaarinta awlaada waxa maanta halkan aanu gudoonsiinaynaa anan jecelnahay inaan shicibweynaha iyo dadka daafaha dunida jooga iyo kuwa gudaha joogaba aanu u sheegno dad muxsiniin ah oo dad muwaadiniin oo reer Abu Dhabi ah oo soo wakiishay gabadh la yiraahdo Ummu Axmed Ummu Maxamed iyo Axmed Cali Faahiye ayaa waxay soo fuliyeen dhismaha laba qol oo halkan ku dhex yaala oo dadka wax lagu barayo iyo kuraastaas oo halka yaala oo 26 kursi ah ayaa ay soo direen oo noo soo wakiisheen
وحنا مانتا نو شرفة إن بلشدة بلاهان كسو جيدا مانتا تعليم تودو هرمرانات ملخ سود دقيهين دول يد ببلا جعلي هاي وحاسدو أكرا يقنا لك عسيكا اللي بقر أحمد إيمان ورسامي وآه بقر كبالها قبويي يسدو أكرا مامولها إسكولك دارو البيان ولوود ورسدو أكرا أمه نقاي دادك محسنين تاه يكوسو تبرعي كراستاني لسو قارسيي مدرستاني دارو البيان إلى محمد وعلى آله وصحبه وسلم كل ساو شغيلي بان أنه هو مامو غينا أنه هو مامو كمدرسدة دادك محسنين تاه يسنفلياش هاي كيكي استيق عن iyadana waan ka maamaynaa sida uu muumin maxamed oo kale ee sidoo markaa uu qayb qaatay magaalada madrasada dhismeeyay nidaamkeeda aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay waxa kale mahad ugu soo jeedinay xagan akadeemiga beelahan aan ka soo jeedno oo iyagu wixii ballan qaadan oo fiyay oo ahaa markii ay tacliintooda ka soo dhameysteen jaamacadda inay u ballan qaadeen bulshada ayada iyo dadweynaha reer Soomaaliland in ay wixii ay soo barteen inta ku soo dadaaleen maadaama beeshan ay dib uga dhacsan tahay xagga aqoonta waxaan faarax maadi Soomaali Channel Hargeysa xubnaha ka tirsan golaha deegaanka maamulka Buuhodle ayaa waxa kormeerowleed ay ku tageen degmooyinka Ceegaag iyo Liba Horufadhi wariyeena Cali Dhajjar ayaa warbixin u moortaasi ku saabsan laascaano dinooga soo diray urti oo hoggaaminayo afayeenka golaha deegaanka ee Buuxoodle iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka Buuxoodle ayaa waxa ay booqdeen degmada Ceegaag degmada Xurufadhi iyo deegaano kale iyagoo la kulmay waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi ku nool kana hadlay xaaladda nabadgelyada ugu horeena halkaas waxa ka hadlay afayeenka golaha deegaanka ee Buuxoodle isla markaana ah musharax u taagan jigada madaxtinimada maamulka qaftimo Sanaban Aadan Cilmi Dheel oo isagu waxgaradka deegaankaasi uga waramay safarkooda tigan deegaanadaasi ka soo gudbo saddex qodob ayaan maanta booqashadeed ku saabsanay qodob koowaad waxa weeye inaan idin daraasiyo ama aan idin ogeysiiyo shirweynihii khaatuma saddex inuu dhici doono haddii Allaah uu dalo oo ogolaado kana dhici doono taleex bishan maarta inuu ku jirno dhulka magaalooyinka kale iyo qurbaha iyo dhul fara badan diyaar garow laga jiro waxaan doon lahaa shirkaasi waa shirkii weynihii dadka reer Maamulka qof kasta oo heer khatma masiirkiisa ku jira saddexaad waxaan rabaa inaan socod caalkayga wuxuu ku saabsanaa aniga magacayga waxa layidhaa Saleeman Aadan Cilmi Dheel waxaan ahay reer Buuxoodle oo gobolka Cayna oo deegaanka khatma ka tirsan waxaan musharax u ahay shirka la qaban doono bisha March ee lagu dooran doono madaxweynaha maamulka khatma inaan hoggaanka madaxweynaha qabto ee maamulka khatma saaxiib qara Saleeman Cilmi Dheel waxaan ku soo dhaweynaa gacmo furan iyo niyo furan iyo qalbi furan baan ku soo dhaweynaa waxaanu isla garab taageynaa madaxweynimada uu socdo ee ujeedadiisu tahay ummada wax u qabo ummada wax u qabar yaraanu ka midnahay sidaa awadeed baan ku soo dhaweynaa weera ku mahadsan yahay waxaanu hadaan aqoon u qabo waan ilaawga talintiisi iyo meeshu ka soo jeeday iyo sharaftu uu lahaa jiray nin u qalma inuu yahay madaxweyne oo maanta hadii madaxweyne loo doorto waxaan ku talin lahaa ummadda khaatumo inay madaxweyne u doortaan waxa golaha deegaanka runtii uu wax badan ka qabtay muxuu ahaa gobolka Cayn siiba xarunta Buuxoodle halkaasoo wax badan yacni maartay uu ka qabtay airport-kii baa socda wadada weyn ee magaalada Buuxoodle baa socota jeelkii baa la dhisayaa waxaa la dhisay oo lagu guuleystay sariibada weyn ee suuqa Buuxoodle oo loo dhisay gabdhaha maartay ariga maartay hilibka ka ganacsada ariga waxaa la dhisay kastamkii weynaa ee Buuxoodle muxuu ahaa oo loo sameeyay calaamadihii iyo wixii uu maamul ahaan jiray astaantii oo dhan leh ma waxaan mahadiyay golaha deegaanka la socday musharaxa iyadoo maanta aan soo bilownay socdaalkaygii koowaad ee aan ku maranno deegaanada gobolka Cayn ee tuulooyinka iyo agagaarkeeda tuuladii ugu horreysay oo ah Ceegaagna aan hadda ku sugannahay si wanaagsan oo maamuusan oo wanaagsan nalagu soo dhaweeyey allahumma salli ala sayyidina muxamedin wa ala alihi wa saxbihi wasalam
آد يا آد بانو دين سلامة إنه شركة أرتا جودهان وسلامة يا جارهان وحنا آد يا آد وسلامة يا وانو سلامة يا وفتيدن بلارن شرف خير يا علماء يا عقاشة يا عذكرك يا دليارتا متعلمين تا أهك كوران آد يا آد بانو دين سلامة إنه ويسولو ويننا وحانو ذي الله نهي وفتي يسولو هذا طبكاني وعدتي عد كدرتين ديغانك وعد ديغانك عد كدرتين مقالدو وحار فردك عربي وحاقو شاقي سليمان آدم باو شاقي كل جين وعد شاقتين وحانو ذي الله نيسولو هذا مر لبعض وعلى عثمان الزفعال والدكشار تنفيش كعلم بيقى عثمان الدكشار dawada yashaynu jicilnaayo guud ahaan warkii aad kala socoteen Somali Channel xilligan way naga intaa cid iyo warkayagu seego waxay dib uga daalacan karaan boga YouTube keenu ku leenaa Somali Channel inta warkeena warka xiga aanu dib ugu wada kulmi doono waa Cabdu Qadir Koronto idin la sidaayo nabadgelyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh